waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qabanqaabiyey iyo dadkii aqoonyahanada ahaa ee ka hadlay macalin Siciid Saalax oo isaguna runtii oday weyn oo afka Soomaaliga lagu xusuusto ka mid ah dadkii ugu afka Soomaaliga ku hadla. Sharaf baa inoo tahay inaynu isugu nimaadno konton guurada qorista afarta Soomaaliga. Waxaan ka mid ahay dadka kontonkaaba jiray. Dhallinyaro badan baa qosqoslisa. Waxaan wax ka xusuustaa waqtiyadii af Soomaaliga lagu soo kordhiyey saaxadda dadka af Soomaaliga ku hadla. Ama dadkii ku bilaabay af Soomaaliga dadkii ugu horreeyay baa ka mid ah in wax lagu barto. Fasalladii ugu horreeyay baa ka mid ah. Nimankii askarta ahaa ee dowladdii 1969-kii dalkii Soomaaliya la isku oran jiray inqilaabay, haddii ay taa wax ka tageen, waxa ugu mudan ee lagu xusuusan karaa waxa weeye qorista afka Soomaaliga. Waxa ugu mudan ee lagu xusuusan karaa 25-kii askari ee dalkii Soomaaliya la oran jiray inqilaabay, waxa ugu mudan ee maanta Soomaaliya ka dhaxashay ee la oran karo waxay ka tageen wax ummadda af Soomaaliga ku hadasha u baahan tahay waa qorista afka Soomaaliga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan wasiir u ahaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu xusay inay aad aad u adkayd in af Soomaaliga la qoro. Dowladihii uu Prime Minister-ka ka ahaa iyo xogogaalnimo badan oo uu hayay awgeed waxay uu maalintaa nagu yidhi aad baan loogu dagaalamayay in af Soomaaliga la qoro, ama ha lagu dagaalamo af carabi, ama ha lagu dagaalamo dowladaha laatiinku. Xoog bay lahaayeen dowladaha markaa jiray ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo la mid ah dowlado dimuqraadiya oo parliamentarian system ah oo awood daran bay ahaayeen. Marka cid waliba nufuud bay ku lahayd. Marana la soo qaaday xitaa dowladdii ayaa ruxantay ayuu yidhi, oo labada dhanba awood badan bay ku lahaayeen ummaddii Soomaaliga. Askartu malaha markaa waxay kaga badbaadeen niman wax iqlaabay oo kooban oo aan awood kale oo parliamentarian ah iyo awood kale oo dalka markaa ruuxi kartaa iyaga jirin bay ahaayeenoo dee niman go'aan qaato 25 qof bay ahaayeen. Sababta ay Soomaaliga ku hirgeliyeen saas waa. Waxaan isleeyahay wax badan baa laga faa'iiday arrinta af Soomaaliga oo ay ku dhiiradeen. Waxaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muujiyey in iyaga mooye cid kale ay adkayd inay qorto. For so many reasons, sabab badan awgood. Tal ahaan Soomaaliland, afka Soomaaliga waa meelaha loo majeerto marka la eego deegaanada af Soomaaliga lagaga hadlo. Hadday noqoto Suugaan iyo hadday noqoto dadkii af Soomaaliga ugu badnaa ee guddiyadii iyo akademiyadii ummadda Soomaalidu lahaan jirtay, dadkii caanka ka ahaa iyo dadkii gabyaayada ahaa ee aqoonta afka Soomaaligana ku talaxtagay, waxaan u malaynayaa inay hadday abwaanahayd iyo hadday dad heesa ahayd iyo hadday dadka qoraalka magac ku ahayd iyo dadkii ka shaqayn jiray fankii akademiyadda Soomaaliyeed
إنه يقوع عن صناعي تدك كسر كيدا سوماليا فنانين بدنوا أركي إيو أبوالنا بدنوا أركي وحيقوا إلى هذين هذه الشير مالك استدقى مدى الصوماليا وقال حقا قد الشير هذه النكة فنان كهرقي سلوه بدلي وايو أما هساقي مسوع عبي حجري و هبو غارة أبغى سومالي كمرك اللي قرر يو وارون تيسا لحشدة بدن بأكتش لحشدة بدن بأفغى سومالي يكتش لحشدة باري لغا هلا قبل الله نحي قاربا كو هادلا لحشد غارة مركز كونفورتا وسيدا بعدنا توتالي بقول كيما تضباطا لحشد أما بقول كيما سديتا هو اسم الدلاء حاجة قلبات كإخواني ويش بده حاجة تبوتي إذا قلنا سل هذا كذا قارولي لكن هذا الشر أفكا وقف السعسان وحلقو لا أجا إن يا هاي دجا ماذا سومالي إيو دجا ماذا كل حيران نقول كل أورن شري حاود أرسف إيه marka ay noqoto gabay marka ay noqoto hees marka ay noqoto geeraar marka ay noqoto dhamaan dadka suugaanta Soomaalida loo majeertaa waxay u badan yihiin inay ka soo jeedaan deegaanada adanno aniga ku hadlayaa afka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu soo dhaweeyneena in ay la horumariyo afka Soomaaliga oo ay leeyihiin dad aad u fara badan oo deegaamo iyo maamulo fara badan oo kala kala hoos jooga waxaan u qireynaa in afku yahay in la wadaago waxaan soo dhaweeyneynaa in afku yahay in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa waxaan garan karnaa inuu san afka iyo hidaha iyo dhaqanka dadka afka Soomaaliga ku hadla uu san xuduud lahayn ee loo baahan yahay cid waliba inay goobteed iyo meesheeda ka taageerto waxa kaga amba baxaya qof kasta oo halkan isa soo taagay wax weyn buu sheegay aad baan ugu mahadnaqayaa nimanka dhalinyarada ah ee xaajiga way isaga geedi way isku dhowdhownahay baan u malaynayaa nimanka kale iyo magaciisu aanan ku ogeyn isaguna inuu qorahyada ka mid yahay aan xagga hay'adaha ku ogaa ayaa caawa isagu soo baxay inuu qoraalka dee ku talax tagay oo isagu tiisu falsafadba gaarsiiyey aad baan isagana ugu faraxsanahay runtii waan soo wada shaqaynaa saaxiibna nahay waxaan muuqataa Saciid Saarax iyo ragga la mid ah inay in badan soo shaqeeyeen raggii waayadii mararka qaarkood garbihiisa joogay ee gaariga ka mid ahaayee Hadraawi ka mid ahaayee rag badan oo aqoon yahana haddana ku talax tagay suugaanta iyo dhaqanka Soomaalidu waxaa muuqata inay meesha ka sii baxayaan in rag badani bedelo iyo dad badan oo aqoon leh ay halkii ka sii qaadaan baa loo baahay waxaan ku faraxsanahay dhowr nin oo hadda hadashadeeda aanan magacyadooda hadda halka ka xusi karin oo labada nin iyo ka mid yihiin inay si aqoon leh uga hadleen laakiin waxaynu ka u baahanahay dee intaa iyo in ka badan iyo inaad sii kordhisaan guul baan idiin rajaynayaa af Soomaaliga oo aynu ku midnaan idiin rajaynayaa inaynu baranno oo aynu af Soomaaliga naxwaha iyo sida uu u sheegay aqoon ahaan loo barto Saleebaan iyo Saleebaan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo
سعيدي وحرمنا يا ورقي منهج الصومالي ذا وحكيت الشيء الصومالي قبل كم ذا هاي مرر بدن وأنا نو هذا دي بدها تيجي أو أنا ركاي منهج كاب الصومالي إواجا للدشي وحاد وقري وقوها أقانتا وحبنا شر سقو ولي بأب الصومالي مرر كذا كذا وحن آد ولا ياه وحي آد ندوسية لحكوب برنشن يا دولة هر رجل بيت هذا شامع هذا كله شيء صالح بالمال ده جيست استقالة ما نشكد واجي على ده شيء وروح ما نشكد أبوك عن السن قبل أعرف هو كبرت وهاي نوبة هنا هاي سكس طبعا في الصومال وهاوي راضو لكن مركا لوقت علمي ايا لو بدي مركا لوغو قري ساينسكا او لوغو قري فيزيكسكا بايولوجيكا لوغو قري حسابتا لوغو قري اي انغو ان برانين لودكاي اف سوماليغو واخ كير شاني 10 سنوات بو قرا اما كيرا 7 8 سنوات بو قرا غبيسو مالي ما واخا و بروفيسور عالم ني ليرهدو ايان ورايست ما قادل يرد انو ادو غران ميسان بروفيسور عالم وحانن ماتماتيشن او لو خصوصتو انو سوماليدا ددكا اوغو ماغا دهر حق حسابتا ايو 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 بهالكا ليا فيزيكس وانا رغي دستورك سومالي لان واخا قوراي ايو كميدي كميدها الله ونحرسته marka maalin buu wuxuu ka hadlayay sida af Soomaaliga aqoonta loogu bedelay fiisigiska oo kale ramagan fiisigiska bedelay ayaa waxa la keenay buu yiri wax la ilaahay haybatis oo af Soomaaliga loo raadinay haybatis af Soomaali baa loo raadsay waa loo habeenkii dambaan saaxdayo aroorti baan idin iyo haybatin subax lagu sharaxi kara waxaan keenay kelmadda la yaabay shakaal shakaalku muxuu yahay Soomaaliga waa wax laba isu qabta laba walxood ama laba kala waxa labada mise isu qaban kara oo kale hada ayaa la yiraahdaa haybatin wa Soomaaligu markaa wuxuu qoran yahay 6 sano ama 7 sano markaa sida scientifically xisaab ahaan loogu bedelay demantara waxay u baahanahay inaynu ila jaamacadeenu af Soomaali lagu barto dadkii aqoontan bedeli lahaan waxaad mo dawayn u baahanahay marka ragina maanta dhalinyarada jaamacadaha iyo hawsha ku jira waxay la tahay inay idin ka baahan tahay inaad af Soomaali aqoon lagu barto inaad keentaan oo ila heer jaamacadeed ila jaamacada ka sii sareeya lagu barto guul bayna inoo tahay inaynu maanta u dabaaldegno afkeenii hooyo oo qoran واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa